dadkan uma baahna buuq iyo qaro uma baahna dadku waa abaareysiin sheekuu jira sixir beer baa jira abaar baa jirta madaxweynuhu haddii meeshan buuqu jiro amba mudaharaadaymanayaan amba is qabsiimanayaan isagaa ka mas-uula madaxweynuhu inuu ka daayo horta jaafaatiriq iyo muranka iyo ila meeraysan waddanka gelinayo ayaa qurux badan nin baa idhi geel ayagoo la qaadayna wax lagu faara maaha hashii hablaayar orada ka dheeragto marka anigu xukuumadda se wax u mulaaqasa wax la egta maaha mudaharaadkuna wax la soo dhawaysta maaha baan leeyahay ilaa mudaharaada iyo wax walba la sameeyo muusa kalifay somaliland waxaa cirka isku shareeray khilaafka siyaasiga kaa oo salka ku haya qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda sida loo kala horeysiinayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cir oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guud ahaan dalka ay ka qaban doonaan mudaharaado waaweyn haddaba shacabka caasimadda hargeysa sidee ayay u arkaan mudaharaad xilligan qabta suuragalse ma tahay in xilligan laysugu soo baxo mudaharaado ka dhaca dalka anigu waxay ila tahay markaan fakirkayga ka dhibto in hawsha eego mudaharaadkaasin iyo sixir bar baa ku dhacay oo abaar baa ku dhacday oo inkaariyin mogta dadku dhib badan baa ku dhacday oo aafa ah halkaa anigu waxaan lahaa lala saayro musharaxa waxaan lahaa halkaa lala saayri si kalaa loo dhigo doorashada waqtigaa loo qabtay dhacaysana way isku raaceen dadku madaxweynaha qabto bulshadan waddankan bulshadan dadkii matan lahayd u maqan yihin waxaa waddankan ka jira aynu dhahnaa doorashooyin baana soo galnay baarlamaan baa jira guurti baa jirta madaxweynaa jiran lasoo doortay haddana wixii mar dhowoo kale siiraba waxba wada noqdaa qofku inuu waalan in la waalan yahay oo bulshadeenu waalan tahay iyo inaynu miyar qabno horta aynu isa soo saxno bulshadeenu way waalan tahay maxaad xajiraan cigaal iyo colkiisii baa ogaaday shan boqol oo shilin lacag baa lii konton kun u kala qaata dabeete waxaa layidhi maxaa ugu darsa kontonka kun waa shan boqol oo shilin uniyooda baa layidhi oo konton kun u kala qaata way uniyoodana sidaa ku dhaqaaqan dabeete bulshada waxaa la ogaaday inay waalantay lagalama daba hadhin xukuumadda iyo nimankan ganacsatada la yidhaha labadaasoo dhig miirata abayna haysta oo inoo heshiiyey boqolka dollar intaasu maraya bakhaarkaas maalintii intuu goynaya boqolka dollar intuu maraya musceeshadii halkee bay marasaa boqolka dollar unbaa sixir lagu hayaa ummadda sixir barr baa naafeeyey dee boqolka dollar haddiidaa raashinkiibaa idaan qaban karin boqolka dollarna faraha ka qaada taasi waxa weeyaan anigoo doorashada usoo noqon doona taad igala hadlayso bulshadan cid u tulaysa ma hayno ciddii u tuudhaysay baa bulshada horta la doonaya dadkani waxa weeyaan kubadda waxaanku labada kooxood ee ciyaaraya midba laad buu haya ka doonaya kursiga iyo ka haystaaba waxa weeyaan kubadda dadkan laadkaasi u haya dee dalku wuxuu leeyahay golo baarlamaan buu lahaa golo guurti buu lahaa ama dee ma jiraan baar haddii madaxweynihii dee waxaanku uu diktaatooriyad keenay oo uu yidhi doorashadaydii madaxweynaha waxaan ka horreysanayaa tii ururada waan jiinayaa sharciga uu yidhi madaxweynuhu oynu wada arkayno uu yidhi taa hadduu madaxweynuhu taa yidhi oynu wada arkayno deena laysu tanaasilo dee horta qodob kale ama ka tanaasisho ama isagu tanaasilo haddii midnaba ay noqon weyday dee golo baarlamaan iyo golo guurti baa jirtay labadiina haddii ay meeshii oodii ay gabeen waddanku muxuu kul militari buu markaa hadda noqonayaa marka madaxweynu da xukul militari kuna waa qoo baarlamaanka iyo guurtidana de ha kala diro saasay dee anigu ila egtay haddii hadalkana hadal badan sii wadi maayo haddii aa mustaqilnimo dhalay hadalla aafoobay talow yaa wax lagu eedbaxo aada garanaya de waxay ila tahay dadkiiba dee iminka waxa weeyaan dee hadal kale aan sii badinaya ma jira waasalaamu calaykum madaxweynuhuna doorashan inuu ku asqoobo maaha ururaduna xisbiyaduna inay yacni waxaan leeyahay ummadda shicibka waa lagu dhugtamayaay inay shicibka horta hoos u eegaan weyi mid weliba gurigiisu buu ka warramay shicibna waroma hayo sixirbarar iyo abaar baa kala goostay yaa wax dooranaya horta waa su-aale yaa wax dooranaya tiinkiiba magaalada laga guraya xoolihu loo guraya bigaskawataqaxuha kii sameedo loo mashiqsaday waar gurigiinu ha ka warramine bal horta ummadda wax ka doonaysaan eega oo masaakiintii lacagta loo soo ururiyey ee waddankii gubtay lacagtu way naga maqan tahay lacagtii dahna la siiyo maxaa lagu haystaa baasha ma doorashaa lagu gelaya masi dadbanbaa halkaana weli tulxaanbixinteedii iyo qaranka qancinteedii ma hayno ha la isku tanaasilo oo hala kala xusoodo labada guddoomiyena waxaan leeyahay waarbustahan iska warrantay waxaana saarteen ee ahuwiseen dee shaaca ka qaada oo bustaan iska warantaa gadaaya anigu ku dhawaaqay guddoomiye ah cabdiraxmaan axmed waxaan leeyahay anigu ka joog mudaharaadka ma taageersani mana taabacsani waayo sababtoo ah kii hore ee dalkan ka dhacay raggii xineeyaa laga saaray baa weli anaan sariirtii jiifa cidna waxba umay qaban
أنا أقول رأيي جاي جوا حلا يكعقلهان شعب جيان لقو تمني مال كله أو دانته وجو ريج مثل ما أكو أمانة يا دومي فيصل على ورابه هل كنا نقول فايدين نقول فايدين سنية تسمو حسن معارض وكمور دواعن مظاهرات مال كله أو مرابو ده هي عبد الرحمن وحلا يدرك كده مظاهرات كا ماشي كله أدمر يسأل ولب عمر وأنا أذكر دعت سنت هاي يسقولوا قدوه والسلام عليكم ورحمة الله مدحوينا موسى بيح عبدي مدحوينا هالكم باقوا حنو قدريا تلك هداي سجع حكومة مد معارضة يا مد محافظة بيا سجع حكومة هذه ترى لما مدحوينو حميريا يسند شو تاجا أنا بشرع جان دالني مدحوينا وحلا يا مدحوينا شرع جان دالنا سهدو كادبي وأنا كوجو أمانة نحن شرع شعب كبير سوبل لنا وأنا كوجو قرب شوكسان dadku waxay mucaaradku ku soo celceliyaan madaxweynuhu sharciga jeebku ku qaata dadkii shacabiga ahaan labada saar dhagoodi barteeyay waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inad guurtu u saarto gudiya jirto madaxweynuhu hadii buu meeshan buu ku jiro amba mudaharaadeeymanayaan amba is qabsiimanayaan isaga ka masuula madaxweynuhu inuu ka daayo horta tafaatir qiya muranka iyo ila meereysan wadanka gelinayo ayaa qurux badan allahumma salli ala muhammad taas madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne kada anigu waxaan aaminsanahay ma ka hadlay walaal anigu waxaan aaminsanahay mudaharaadku inaanu xaaladan ku jirnay aanu inaan idin nagu jirin because xaaladan ku jirnaa waa xaalad qasan abaara jira waxaa jira sixir bar baa jira ummadu waa tabcaan uma baahna cid khalkhalaysa ayagoo garanaysa ayaa abaara xaaladan ku jirna xaal nafsiya ku jirno adeer uma baahna cid khalkhalaysa ma garat yaani mudaharaadkaasina walaal hadii aan mudaharaadkii hawlihiisa ka hadlo maxay ahayd in baa idigeel ayaga la qaadayna wax lagu faara maaha haashi hablaayir oo rada ka dheerato marka anagu xukuumadda sidee wax u mulaaqaysa wax la yeegta maaha mudaharaadkuna wax la soo dhaweysta maaha baan leeyahay waxa muhiim ah marka in la tixgeliyo doonista shacabkuna waxay ku xidhan tahay iyadoo la qabto doorashadii xaq ahayd ee soo horreynaysay madaxtooyada 13 November wixii kasoo baxa heshiisyadii iyo go'aamadii weli kama aynan quusan insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican in ummadu yeelato in la isaga soo dhawaado sidii hore in la qabto doorashada xilligii loogu talagalay iyo mudaharaadkuna uu noqdo mid salmiya